qaar ka mid a qoyska reer soobe ayaa waxay sheegeen in hantidoodii ay ka xukuntay maxkamad ku taalla magaalada muqdisho. Wariyaha ayaga cabdicasiis cabdullaahi reyali ayaa warbixintaasi inooga soo diray magaalada muqdisho. isqabqabsi dhanka dhulka ah kii ugu ballaarnaa ayaa ka dhex taagan qoyska cabduqaadir maxamed soobe oo ah shaqsi soomaaliya caanka ah xilalna ka soo qabtay. hanti maguurta ayaa aad la isugu haystaa, waxaana lixdii sane ugu dambeysay maxkamadaha dalka ay sameynayeen riditaanka xukuno kala duwan oo loo kala xugminayay shan caruura oo soobo uu dhalay oo isku haysta dhul isugu jira beero, dhismooyin iyo hanti kale oo ku yaala gudaha dalka Soomaaliya. maxamed cabduqaadir maxamed soobe iyo cali cabduqaadir maxamed soobe oo ah labada wiil ee ugu waaweyn reerka reer soobe ayaa cabasho muujinaya ku aadan in guud ahaanba laga xukumay hantidii aabood uu lahaa oo ay dhaxalka ku lahaayeen, waxaana sidoo kale hareer fadhiyey cabdirasaaq guutaale geedi oo ah xaaskii soobo uu ka geeriyooday walaalkeeda. waxay ka cabanayaan xukunno maxkamadda siyaabo kala duwan ay u riday. maxamed cabduqaadir soobe oo ah curadka soobo uu dhalay lagana xugmiyey dhulkii aabihii uu lahaay oo dhan ayaa ugu horeyn ka warbixinaya isqabqabsiga familiga ka dhexeeya iyo sida uu soo bilowday May 17-kii 2014 maxkamadda sare ee dalka qaybta dib u eegista iyadoo gudoomiyaha maxkamadda sare uu ahaa cabdullaahi ceediin ilkaxanaf wuxuu noo xukumay in hantida aabbahayga aan isku haysano aniga waakiga cali doobe iyo reer faadama guutaale oo dhaxalka simuul ku leh in ay noo xukuntay in ay tahay hantida aabbahay ka dhintay, ha ahaato tan xamar ku taallo, ha ahaato tan shabeelaha hoose ku taallo, ha ahaato kuwan guryaalka itaaliya ku yaallaan, ay dhaxal ay tahay, waraaqdana waatana. taas daraaddeed waxaan aaminsanayn in ay sheekada ay fulin ay ku soconayso fulintiina la hirgeliyo ee reer xamar waxay ku maamaadaan inta aan sahaysano waxa kaloo aan sidayno. waxaa dhacday markii anaka aan dacwadaa furnay waxay ahayd 2013-dii gabdhihii oo markaas yurub jireen anaka raadi muqdisho ku baafinay aanan soo gala dhaxalkii aan kula qabsano, laanna aniga 15 sano waxaan ku maqnaay England. waxay soo galeen iyakana 2014-tii iyagoo wataan dokumento oo been abuur ah ee ay leeyihiin waakana horteedu yaalla aabbaygaa saxiixay hantida dhan anakaa nasiiyey. war saadada ku siin karaa waakana saxiixay aabbaygaa saaran oo ay leeyihiin anakii markaa yeeleen ilaa maanta iskoolka markaa dhigayn haddaan hal maalin iskoolka maqlaado ani saxiixay aabbayga waa ka sahay. cali cabduqaadir maxamed soobe oo ah walaalka ku xiga maxamed cabduqaadir soobe ayaa ka hadlaya saameynta uu ku yeeshay isqabqabsiga iyo hantidii aabood uu lahaa ee laga xugmiyey. wax jira oo ah lacag lagu qaatay, xisaabaad la kala marsaday, meel kala marsaday, meeshaasna 3 nina uwin, waxa maxkamadda la sheegayba 3 nina uwin, ninka koofida qaba iyo ninka kale ku xiga koofida qaba iyo ninka kale, 3 isku xiran oo ah waxa ninkan soo dhameeyay ninka kale ma diidi karo. waxa waaye unamaana laba laaltara adiga ii ceebastura nin waa kuu ceebastura maanta kuu ceebastura beri adiga ii ceebastura waxaani waxa waaye xaqdar waaye dhaxalkii aabbayga ma weyn karo, sinniku ma weyn karo. 64 jiran aan ahay 1934 aan dhashay. cabdirasaaq guutaale geedi oo la dhashay marwadii cabduqaadir maxamed soobe ayaa isagu dhankiisa ka hadlay cadaalad darada halka ay ka taagan tahay oona xaqa iyo cadaaladdu ay tahay annaka kitaabka Ilaahay in xoolaha noogula dhaxlo oo xoolaha xaqooda la kitaabka Ilaahay noogula waafajiyaan rabna. wax kale horta aan doonayn lama arko. madaxweynaha dalka asaga u dhaartay wuxuu hadda ka hor idaacadda ka sheegay inuu yiri ma dhici doonto garsoore 2 jeer wa xukuma, ma dhici doonto yiri. labadan warqadood waa maxkamadda sare ay kasoo kala baxeen, waa 2 dokumenti. mid wuxuu sheegaa in xooluhu dhaxal yihiin, midna wuxuu sheegaa in xooluhu ay hibo yihiin. okay, marka waxaa dhacday garsoorahan dhaxalka soo xukumay oo meeshaan ku yaala magaciisu wuxuu xukumay xooluhu inay dhaxal yihiin, haddana isla garsoorihii ruuxiisii ah wuxuu soo xukumay haddana xoolihii inay yihiin hibo. waa wixii madaxweynuhu uu yiri dib daba oo dhici doonto hal garsoore oo hal shay 2 jeer kale xukuma u dhici doonto. dhismahan gadaasheeda ka muuqanaya waa daarta soobe oo maxkamaddu dhowr jeer ay xukuntay. ilaahay muddo 6 sano ayaana isqabqabsigeeda uu socdaa, ilaahay haddana wax xal lagama gaarin oo waxaa isku haysta qoyska ka dhexeeya
dhismahan ee reer Soobe. Cabdi Cais Cabdullaahi Maxamed, Cabdi Cais Yuuli, Somali Cable, magaalada Muqdisho.